garaabiido waxaanu anagu taageereynaa oo aanu taageersanay markasta xisbiga u cudiyay labadeenan ee ka musharaxa labadaas uun baanu nahay meel kale oo aanu cod ku rideynaa ma jirto kaarkayaga waxaanu haynaa xisbiga iyaga nin waliba ninkiisu buu yahay xisbiga iyagu inuu dhaco ma ogolin inamadayadu inay dhacaan ma ogolin anagu kuwaas baanu codka u haynaa idinkuna ku samraa sidaa ku biicaba diyaar baanu idinna salaamaya martida sharafta badan ee noo timi haddaan reer reer garaabiido iyo hargeysa ma ka soo jeeda maxaan ku dhahday ilaahay baa mahadle horta alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay kaasugu keen keenay nabigana ha lagu salliyo nabigana ha lagu salliyo allahuma salli wa sallim mubaarak caleh waxa weeye codka waxaan u haynaa cabdinaasir iyo siciid garaabiido haddaanu nahay iyo hargeysa haddaanu degannahayba codka idinkaa leh ku seexda oo ku soo toosa wadani shaqo kuma leh بسم الله الحمد لله أثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم حفلة ونقود تلقلنا لبضى مشرح عبد الناصر يسعيد علي وحن كسر وينينا halkan oo ah u baale waliba qaybta reer masaajid oo ku soo dhaweeyna waa mahadsantihiin sida loogu timaadeen codka waan idin la siinaynaa dhibta waan la qaybsanaynaa insha Allahu ta'ala waxaan ku rajo weynahay in magaranaysa labaduba ino soo baxaan si wanaagsan inoo soo dhaweeyay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhaweyntaadna soo dhaweeyseen Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo Saciid Cabdisamad Saciid Curey oo aynu codkeenna ku taageerno ayaynu idinku nimi saasaa ballankeennu yahay ballan soo sidaa kuma gallo ballankeennu soo sidaa maaha wabillaahi towfiiq wabarakaatu dhammaantiin waan idin salaamay marti sharafta meesha isugu timi insha alla bidmillaahi kariim inamada inoo sharaxan si wanaagsan baynu ugu codaynaynaa uguna shaqaynaynaa waynanu u ducaynaynaa biidaanu nahay qolada weliba reer masaajid gacmo furan ku soo dhawaada marti iyo mudanayaalba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa deegaankan sida inoo soo dhaweeyeen deegaankan waa deegaankii xisbiga ucud lafdhabarta u ahaa xisbiga ucud halkan cid kuma wada tartamayaan waxaa ku jirtay macsay ibraangar la leeyay malmilxiiska ruux kale waxaa kaaga magacroon adigoo mid gursaa lagu mushaarade cod meel kale la geeyo cod meel kale la geeyaa ma yaalla deegaankan taaganay ma hayno ma hayno meel hayno cod meel kale la geeyo ma hayno taa bismillaahirrahmaaniirrahiim waxaanu salaamayn halkani waa meegaagta weyn gaar ahaan degmada Nuurweyn waxaanu salaamaynaa salaanta islaamka ku salaamaynaa waftiga Saciid Cabdisamad iyo Naasir Qodax waftiga ka socda ee haddii aanu nahay Cabdi Ciise iyo bihiisa gaar ahaan Cabdi Bari asaga Saciid Cabdisamad ragba kuma jiro waayo biyaha iyo wada socodka iyo ka warhaynta iyo ardayda barkadeedii sibirkeedii asagoo ku ballan qaaday inuu dhammaystirayo sibirkiina uu yaalo niistii iyo dhagixii iyo gacantiina uu ballan qaaday saga Saciid Cabdisamad cidba kuma jiro ninka huruudda sitow kaduldaanku yahay kugu dhicin raxmatullaahi wabarakaatu ilaa saaka ilaa xilliga cayooday kurushay waanu soconnay safar ballaaran baanu soo galay waanu daalanahay dhul badan baanu soo marnay waxaad weydiiyeen marka ugu horeysa horta kaar ma qaateen haa iyo maya waa qaateen maxay idinka lilaahaya inaad siinaysaan labada musharax inaad siinaysaan waa Saciid Cabdisamad iyo maxaan kuraayeen Yuusuf Cabdinaasir Yuusuf halkan aanu imika taaganahay waa tuulada Sharmaarke Sharmaarka aadan waxaanu ku soo beeganay waftigeenin goor casar gaabana waxaanu soo marnay tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin reer masaajid meegaagta xadhig xadhig garaabiido imika waxaanu maraynaa Sharmaarke Maryal Town saasaan u soconaynaa haddii aan la yiraahdo waftigeega ballaaran waxaan ugu soconay kaambeynka labada xildhibaan ee ka sharaxan xisbiga ucud ee Cabdi Ciise iyo bihiisa u sharaxan ee Saciid Cabdisamad iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaanu halkan u soo marnay insha Allah bismillaahi kariim waanu soo mari doonaa horena waanu u soo marnay
in dadweynaha reer Shanmaarke ay sida fiican noo soo dhaweeyayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.